kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastood nagala socotaan. Halkani waa xarunta warbaahinta ee sahamiya midiya. Baahinteennana waxaan ku soo qaadanaynaa booqashada madaxweynaha Turkiga ee Afrikada Galbeed. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqasho dhowr maalmood qaadanaysa ka bilaabay qaaradda Afrika. Waxaan u booqanayaa dalalka Angola, Togo iyo Nigeria 17-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar, sida ay baahisay xarunta warbaahinta ee TRT. Waaxda isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in booqashada rasmiga ee Erdogan ee Angola ay tahay tii ugu horreysay ee nooceeda, isla markaana madaxweyne Turkiga ku tago waddankaasi ku yaala Afrikada Galbeed. Bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa tilmaamay in xiriirka dalalka Turkiga iyo Angola uu xoogaystay kadib booqashadii madaxweynaha Angola João Manuel uu ku tagay dalka Turkiga 7-20-kii bishii Julaay ee aynu ka soo gudubnay sanadkan. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo golaha qaranka Angola, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Madaxweyneyaasha Turkiga iyo Angola, Erdogan iyo ayaa kulamo ku yeelan doona caasimada waddanka Angola, waxaana diiradda lagu saari doonaa xoojinta iskaashiga labada dal. Waxaana la saadaalinayaa in xiriirka siyaasadeed iyo ka dhaqaale ee Turkiga iyo Angola uu gaari doono heer aad u sarreeya. Booqashada taariikhiga Erdogan ayaa sare u qaadaysa istaraatiijiyadda Turkiga ee Afrikada Galbeed, sida lagu sheegay bayaanka. Erdogan ayaa booqanaya sidoo kale magaalada Abuja ee caasimada dalka Nigeria, waddankaasi oo xiriir fiican la leh dalka Turkiga. Waxaana wada hadalla yeelan doona madaxda Nigeria iyo Turkiga. War saxaafadeedka ay soo saartay waaxda isgaarsiinta madaxtooyada Turkigu ayaa lagu sheegay in madaxda dalalka Turkiga, Angola, Nigeria iyo Togo ay ka wada hadli doonaan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Waxaana warbixintaasi idinla socodsiinaya anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa, warbaahda sahamiya media oo idin leh nabadgelyo iyo nolol kulante. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.